مدنياشا بارلمان كبودلان وحا سياغ لبيد لغوان سيحيين حير كبودلان يودغة تيقوحو تيغا كاسي ولا شاقي انا يسكر راعين قولها بارلمان كبودلان وريهنا عبد الفتاح ايا مركل واربحين توركا انو فافاهين ايا مدنياشا بارلمان كبودلان وحو قد جراك الفردقو دي صدوني سيغالا دا يامان تا عود اغلبيد لوحا يكوان سيحيين حير كلالين تاقوحو تيغا وحان انتان حير كاسيان سيحين دي سيلا قودة قلين فاديقا فراي قدوميها قولها وكلا دي بنتلان احمد علي حاشي مرحبا ما توحي النوش غينو تالي قد يرمها قولها انها هي حير كفرجية وحصوش لنا وحصر لنا قد يرمها قولها انها هي بعضا قربكينا تبعنا كسو جديا لكسو قوليا حير كفرجية furitaanka kalfadhiga kadib waxa warbixin laga dhageystay agudiga loo xilsaaray inay xog ka soo ururiyaan xeerka qaxootiga bismillaahirrahmaanirrahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh mudanayaal wa salaamtii waxaan rabnaa halkan inaan idinku aqbalno xeerka qaxootiga wixii aan ku soo darnay iyo waxa uu ka bedelay waxaan idin doonaa insha allah maxamed aad baan uga salaamayaa inshaallah salaam kadib waxaan anaga ku soo jeedinaynaa wax yar aan ka bedelay xeerka qaxootiyada dhulka ee guddiga arrimaha qaxootiga uu gacanta ku hayay ku socota golaha wakiilada dowladda puntland ujeedo wax ka bedelin iyo wax ku darin xeerka ilaalinta qaxootiga puntland mudana guddoomiye mudanayaal guddiga arrimaha gudaha markuu falanqeyn iyo dadleer ka yeeshay xeerka waxay isla qaateen qodobada hoos ku wara wax yar laga bedelo kow qodobka sideediyad tobnaad farqadii sababaad xarafkaga waxay u qabnayd inay tix galiso waaxid inay tix galiso islamarkaana ka tala siiso wasiirka codsiyada ka imaanaya qaxootiyada si ay u dhex galaan deegaanada puntland halkaas waxaan kama taaba waxaan ku bedelnay waxay ka tala siinaysaa waxaan ku bedelnay inay tix galiso islamarkaana ka tala siiso meesha wasiirka ahayd madaxda wasaaradda oo isugu jidha waxa weeye wasiirka wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo wasiir dowlada codsiyada ka imaanaya qaxootiga si ay u dhex galaan deegaanada puntland taas intaasaan ku bedelnay qodobka labaatanaad xarfaha ba ca ja ka iyo na waxay ka bedelay xarfahaas oo ah ba iyo ja waxay muujinayaan inuu la taliyo wasiirku si toosa waxaan ku bedelnay inuu inuu tala siiyo madaxda wasaaradda maadaama uu yahay agaasimo waaxid wasiirka toos kale uma siin karo waa inuu marka jarjarada dowladdu isagoo dhaalinaya waa inuu tala siiyaa madaxda wasaaradda ee kala duwan warbixinta ay guddigu soo gudbiyeen kadib qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ayaa aragti ka dhiibtay iyadoona intaasi kadib la guda galay ansixinta xeerkaasi nidaamka iyo sistamkuna waa jarajaro intaan la gaalin wasiirka iyo awalka iyo ninka hoggaanka u dhexeeya agaasimaha waaxeed iyo wasiirada madaxda wasaaradda agaasimaha guud baa u dhexeeya waana mashiinka waxa weeye wasaaradda marka arrinta tani kulli waxay ku urursan tahay in la yidhaahdo waa in la maraa jaranjaradii ama nidaamkii dawliga ahaa oo agaasimaha waaxeedku u maraa agaasimaha guud agaasimaha guudna xidhiya madaxda dowladda iyo isaga u dhacaya aw taladaas wey haddii kale waxaa way khaldamayaan sistamka naabdooda way khaldamayaan mahadsan yihiin guddigii hore waa soo diyaariyey caqabooyana aada u qara badan xildhibaanada dooday oo doodooda kusoo weliyey in agaasimaha waaxda soo jeediyo agaasimaha guudna soo mariyo si jaranjaradii dawliga ahayd ee caadiga goro ahaato marka meel kasta oo agaasimaha waxeed soo jeedinsiisaa maadaama qaxootiga tahay waa inay brosijirka agaasimaha guud soo martaa agaasimaha guudna sidaa u qurxinaa wasiir iyo wasiir ku-xigeenkii halkaaba yaa qabaa inaynu sidaa ku saxno hawshaas yaa ka aamusay af
ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha wakiilada ee puntland axmed cali xaashi ayaa ku dhawaaqay in xeerkaasi uu ansax yahay. Cabdi Fatah Abdullahi, Kalsan TV, Garowe.